guddida commissionka doorashooyinka Soomaaliland u qaabilsan gobolka Saaxil oo uu helinayo xubin sarqo ka tirsan commissionka doorashooyinka heer qaran ayaa maanta si wada jira u kala amba bixiyay shaqaalihii iyo kooxihii ka hawlgali lahaa goobaha codbixinta doorashooyinka gobolka Saaxil ee maalinta berri ah dadweynaha reer Saaxil uga codayn lahaayeen doorashada madaxtooyada la filayo inay dhacdo saacadaha soo socda. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha commissionka doorashooyinka u qaabilsan gobolka Saaxil oo xubin sare oo ka socotay commissionka heer qaran, kuwaasi oo shaqaalaha iyo kooxaha ka hawlgalaya goobaha doorashada codaynta kula dardaarmay inay ilaaliyaan cadaaladda iyo nabadgelyada isla markaana ay si dabacsan ugu shaqeeyaan dadka taagta daran. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaa maanta noo farxada in shaqaalihii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, dibaddeeda ka hawlgali lahaa inaan halkan ku kala dirayno, iyo agabkiiba waxaa halkan inoogu diyaara oo aanu ka dirayna waa shaqaalihii komishinka ka socday, wakiiladii ama muraaqibiintii xisbiyada iyo ciidankii amniga iyo agabkii. Intaasoo wada socda ayaa waxay maanta u baxayaan goobihii ay codbixintu ka dhacaysay. Goobaha ay maanta iminkaanu rayna ay baxaya waxa weeyaan 16 goobood oo ah goobaha degmada Berbera hoos yimaada marka laga reebo magaalada, oo gelinka dambeyada 3-4 goobood ay leedahay uu dhici doono. Sidaa muuqaalkan ku aragtaan, halkan waxaa ka amba baxaya shaqaalihii loogu talagalay iyo agabkii iyo wixii askartii goobaha haddii la yidhi ka hawlgali lahayd gobolka Saaxil 138 goobood. Sheekhna waa sheekh labada degmee Sheekh iyo Berbera. Si nabadgelyo ah oo habsameeya ayaa u aragtaan in gawaadhii loo rarayo shaqaalihii diyaar inay u yihiin meelihii fogfogaagay baxeen, meelba meesha kasii fog tahay la diyaarinayo. Waxaanu doonaynaa xisbiguna uu go'aan ka gudbiyey in wixii dhibay halkaa ka dhacday xagga muraaqabinta uu awood u leeyahay inanka guddoomiyaha ahi, hadday misaal ahaan dhacdo inuu nin muraaqabi meesha uu khalkhal geliyo. Sidoo kale waxaanu commissionka kala hadalnay, qoraalna ugu gudbinay inaan dadan shikaararka sidana goobaha istaagaan. Marka koley waanu ka wada hadalay, warqadna waanu gudbinay. Halkan waxaan doonaa inaanu ka sheegno, waxaan rajaynaynaa inay noo dhacdo doorasho xal ah oo xalaal ah oo lagu kala badiyo laysuna hambalyeeyo. Noo furantay nin goobaha goobaha codbixinta loo qaado dadka. Aad iyo aad baan qolada commissionka si wanaagsan bay uga shaqeynaa. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, naayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cid, kuwaasi uu commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ku ammaanay sida hagar la-aanta ah ay wadaan ilaa iminka hawlaha la xidhiira socodsiinta doorashada Soomaaliland. Waa Axmed Said Maxamed, Aerial TV, magaalada Berbera.